arintaas annaga waa soo dhaweynaynaa. Dowladduna mowqif ay ka istaagtay waa mowqif sax oo loo baahnaayo looga fadhiyey. Waxaana leeyahay inay go-aan siyaasi ah oo cad ay ka qaadato, oo aan isleeyahay weliba intii maaragtay dowladnimada iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada u dhegan way ku qanci karaan. Annaga waa soo dhaweyn arintaas, hoostan ka xariiqayna. Waana intii looga fadhiyey. Runtiina annaga ma qabno in maaragtay dadka Soomaaliyeed masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimada in loo lugooyo shaqsi aanan annagu ogeyn muxuu ahaa wuxuu ku salaysnayn. Waliba dowladdu intay ka shaqtaa annaga nooga filan, awalna waa tuunsanayn. Maxaa yeelay annagu ma qabno dowladda Soomaaliya urur mucaarad ah oo hubaysan inay gabaad u noqoto dowladaha deriska dagaal kula jira. Annagu ma qabno inay saxda, mana taageerayno arintaas iyadaa. Waxaan leenahay marka dowladdu way ku saxataa go-aankeeda, waa soo dhaweynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa sidaas kale inay soo dhaweeyaan. Maxaa yeelay dowladdu go-aan siyaasiya inay ka qaadato arrimahaas oo kaleed xaqay u leedahay oo waxay dowlad ku tahay. Hadday u aragto masiirka dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliya horumarkeedii inuu meeshaas ku jiro, waa sax inay ka qaadato go-aan. Marka annaga haddii wax kaleba layska daayo, waxaan ugu filan oo keliya dhowr arrimood in la soo qaato. Kuwa midda hore waxa weeye, dowladdu kabaasato uma laha Soomaaliya maanta inay urur mucaarada oo dowladaha deriska dagaalka jira inay gabaad siiso kuma dhiiri karto, mana aha mid sax ah. Kow, midda labaad waxa weeye, Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo maxaa faa'iida xase khasaara. Dowladdu waxay horey u keentay dowladda Itoobiya kasoo fasaxday xabsiyada dad ku jiray muddo dheer, oon isleeyahay haddaanan qaldanayn 114 qofooday ahaayeen. Haddeerna waxaan maqshiisanay inay qaar kale haddana ay soo wato. Taasoo waxaa keentay isla shaqeynaa keentay heshiisaa keenay isfahamaa keenay dowladda Itoobiya iyo midda Soomaaliya dhex maray. Taasu marka waxay sababi kartaa inay wixii hore qaldamayna sixi karto, wax hadda soo socdana ay wanaaji karto. Haddii marka caqabad looga dhigo hal qof oo mucaarad ku ah dowladda Itoobiya oo wax burburinaayo wax qaribaayo inaan anagu haysano, arintaas marka wax laysa barbardhigi kara ma ahan. Waxaan qiraynaa hoon maaragtay aanan ka cabsanayno ku dhiiranaynaa dowladda mowqifkooda ay ka qaadatay qalbi dhagax inuu sax yahay, mid lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda dowladnimada inuu sax ku yahay, inuu nabadgelyada uu ku yahay muxuu ahay khatar. Dowladda ayadaa noo sheegtay saasaan u qaadanaynaa. Maxay nin nabadgeli ka shaqeynaa mana wax burburin ka shaqeynaayo ujeeda. Inta lafteedaan aaminsanaa inuusan u joogin nabadgelyo, nin nabadgelyana ma uusan ahayn. Annagu dhihi mayno argagixisada waxa ayagu dadku ay sheegeen argagixiso haddaan adduunku u aqoon annagu ku timbaray mayno. Laakiin waa urur mucaarada oo hubaysan oo aan aaminsanahay wuxuu Itoobiya ka aaminsan yahay annaga inuu naga aaminsan yahay. Waddankeenu uma joogin nabadgelyo, uma joogin inuu wax saxo, uma joogin maslaxad ummadda Soomaali ay leedahay. Wuxuu u joogay inuu wax qaribo, wax burburiyo, wax mishimo, saldhigyo ka sameeyo, intaas u joogay. Marka annaga ma doonayno maanta inaan maanta kusii jirno qof mucaarada inaan kilkisha gashano oo waddanka ku iibino oon qarannimada ku iibino. Kuwa u qaylinayana waxaan leeyahay dan siyaasada ka gashay, laakiin dan Soomaali iyo dan qarannimadna ka shaqayn maayaan. Marka qofka warkiisa halkaa lagu dhaafo, ummadda Soomaaliyeed waxaan dowladda uga fadhinaa inay horumar gaarsiiso kana bilowdo nabadgelyada. Waxa meesha loo fadhiyo lugaha looga xiraya waa nabadgelyo la-aan. Meelaan nabadu ka jirno kama jirto. Waxaan annaga aaminsannahay nabadgelyadu hadday hagaagto wax kasta inay hagaagayaan. Waxaan aaminsannahay caasimadu hadday raysato oy bogsooto in ummadda Soomaalida meel ay joogtaba ay bogsoonay waddanka intisa kale bogsoonayaan. Ayadu halbowle ay u tahay, muraayada ay u tahay, maskax ay u tahay. Caasimadda marka in laga dhameeyo qodxaha iyo balaayada ku aasan, hoostan ka xariiqayna, dowladdana u garab taagana, waa la shaqeynayna. Inta kasoo horjeedana waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan u gudubno horumar iyo dowladnimo iyo nolol ka duwan midda hadda lagu jiro. Waa mahadsantihiin.